أقونيس وزارتي كسابسن إلى لنت الدقانكا أيام ما أنت لغو قبطي قروبي يضو أي كاقيب غلين لبي أفرطن كميدا إلى لياش الدقانكا سيدو فافاين توركاني مركل قروب وغسو ديري وريه هيغا أحمد شاكي توبركان وصعندونا مدسد حشاء أيام وحكفة إذيسان أي أفرطن يلاوة كميدا إلى لياش الدقانك ويسوو جرا وضياش الدقانك يدان يرادا شقالها وزارة الدقانك بنتلان كواسو ككل يمد انت بضان قبلدا بنتلان قارحان دقانة فوق oo ay ka howlgalaan waxana la siin doonaa muddo 3 maalin ah ee toobarku u socdo 10 kor loogu qaadayo kobcinta aqoontooda shaqada ay hayaan axmed maxamed axmed oo aagaasmaha waaxda shaqada shaqaalaha iyo toobarada wasaaradda deegaanka puntland ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeedooyinka toobarkan ay wasaaraddu qabatay inay toobarkan ka qayb galayaan 42 kamid shaqaalaha wasaaradda khaasatan ilaaliyaal deegaanka oo ka yimid meel kala duwan ee Puntland. Tababarkan wuxuu qayb ka yahay kor qaadista xilfada ee shaqo ee shaqaalaha wasaaradda deegaanka durjoogta iyo dalxiiska. Tababaradan waxa ay tababar soo socday. Waxaanu ka bilownay markii hore xarunta dhexe shaqaalaha jooga inaan tababar siino. Khaasna takhasusaadka ay u baahan yihiin. Anagu u fiirinaa shaqooyinka ay qabanayaan iyo waaxaha ay joogaan. Kadib waxaanu dhaadhacnay gobollada oo waxaan toobar siinay shaqaalaha ee isduwaasha gobolada iyo maamulayaasha degmooyinka iyo madax qaybeedada sidoo kale jooga gobolada toobarkan markaa waa qaybihii ugu dambeeyay ee ka mid ah inkastoo toobarada ay socaanin ilaaliyaasha deegaanku way badan yihiin ma aha 42 qof kaliya marka toobarkan wuxuu qayb ka yahay kobcinta awoodda ama kartida shaqaalaha ee wasaaradda si ay si hufan ugu gutaanin hawlahooda shaqo أحمد محمد علي وأسركال كترسن هيدا كير أيها الشيغي مهمة طابر كان إني تهي إن إلا لياشة ديغان كوي هلان أقوان يخبرات بلاران وهي كوحو جيان شغدا أي كهيان قوابها ميجا إي أي كي مادين هيدا كير سادوكتين وحي لاشقي ساو سارد ديغان كا مشروع على لاشقي وحوي مشروع ديغان كا قوانو لاش هذا ومدسو سعودي قاستان كير وحي كشقي سال لابا قوال وكركار يونغوال hayad kale oo dhisan liiraado iyadu waxa ka shaqeysa afarta gobol oo kale budla waxyaabaha ay keer ka qabanaysay deegaamadiina wasaaradda waa ogtahay idinkuna waad ka warhaysan keer waxay diyaar u tahay inay wasaaradda kala shaqeyso wixii kobcinta shaqaalaha iyo sida deegaanka wax looga qaban lahaa sababtoo deegaanku waa wax anaga inoo wada yaala agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Puntland muna daahir dalmar ayaa tilmaantay in tababarkani uu wax badan ka tari doono badbaadinta deegaanka maanta waxaan maraynaa gabagabadii tababaradii aan wadnay oo ah kobcinta shaqaalaha wasaaradda markay noqoto dhinaca shaqada ama waxa afka kale qalaad lagu yiraahdo in tooliskoodii ama shaqo qabashadoodii kor loo qaado taas anagoo tiigsanayna waxyaalaha maalin walba nagu soo biira sida ogtihiin noloshu intay jirto maalin walba waxba la bartaa maalin walba wax aad moodaysaa inay nafac yihiin baa biri wuxuu noqdaa dhibaato waxa markii la daba galo waxay noqotaa dhibaato deegaan ama dib u keenta deegaanka marka maanta waxaan rabnaa in aan nila qaybsanno ama aan nigu toobarno maadaama aad tihiin shaqaalihii wasaaradda aadna tihiin ishii wasaaradda u joogtay markay noqoto meelaha fogfog oo deegaanka ka tirsan Puntland kobcin shaqaale ama kobcin horumar in aan la qaybsano aan la qaadataan sida awgeedna aad ku filin doontaan shaqooyinkiina aad ka haysaan deegaanka Ahmed Sheekey warbaahinta SBC Garoowe.